السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برشيد الصومالي دمالك يجوك سبحان الله نايم علي ونهك لأن هاي عذر دار أن نخري أغا بحنين وحان لأن هاي نقرر لهذا برشيد أيا إي أغلاتي إن ديب أغو سوى الله بتوى فيسبوك أغو عذر دار كديبتي إن سودو وادا إن لأن هاي إن وانا مهد سنتهين إن بجوكتان إن أيانتا نوحا أغو دعذي قفل بوا أكي هاي تعسي يقاس أغو دعذي أبهي إدالي أياكو غيريو دي مقالة مقدشو الله ونحرستو تعسيدا وسودا كدني إن شاء الله وحا يلقب قاتي أن مهدقار إيو كل أغادنا شعبك الصومالية ميل بيوجوغان خاصة إن دادك أنك بشي بشي مدلوت وحان لأن هاي قول إيو كبا نمو سيدا هكر دا مدى إن سيدا إيه ولالة نمدى إيو إستاغين إن أن دل لأي هاي إن أن ولال لأي هاي كل أغريا أن كسو دويني يا مركا برنامج كينا مانتنا وحان أسو قادني وان قده أسو قلي إن قفل بو صومالية إنو كهدل الدنيا نهرتوال لغتك يا إن مكفوا إلهي إن أنقرنا قلتك إنو نفناك سنين قفل بو صوماليا وحاني لين إنو الضميرك وقاضو وحيابها دعايا إن فوشحون إن أنو يستاقن قفك مسلم كواحد دعايا مفير سنكرا هدو إلهي كبقية مالين يوم القيامة إن يجرتنا وقيا حيابا أقيا بكبدن وأن ما تسوى قاضم دون وحاقود من نين قف صوماليا ومسلم إن لديلو حتى نلقوا سيدي تايب يعني هذا وإن سويدنا شعب الصومالي هاد دليل سنينا ومصيبه مصيبه دون أجادة فما أنت وحيابها أدونك إيه هستان وحيابه جفك وحيابه قلدنا أدونك لقاه اللي هو ما أنت إلهي ومدرس أدونك إنه عذر يرد من إلهي لك أصيب قريانك حري سنة هاي شقم أدنو ملم أدنو وحان قبرنا ملك قفل من تاس وحقتها تصالو مصيبه السعود محاكيني إن سويدنا ما أنت مسيب هذا أيضا في سعوته إن هذا الدين بيجي قامه هنا أنكو كان سنو شعبك الصوماليات ماذا حد يقول دارتي كتابك الله جعنت جلسي ما أنت أهر سيدان إن هم كل إيش قد لي شعبك اللي إيش قد لي كل أنت جعنت جلشان لها جريها الصو ورا لا يعدد كديلا أيضا برنامج سياسي اللي جو حولة أت أت يعني وحنا إن وايد ما السلام هنا ولا شيء إسكو فيسر إسكو فيلن أحمد نور فاطمة محمود سعودي كل إن لو العراية كله وحاذ لأن هاي لله وإنا إليه راجعون وأن فول حمد أن فيرسنو محان إلهي أكتيسك هلينا ما أنتوا عبادنا جيردو سيدة أسعوتو أكتين الله أنحرزتو حدوحا أقدم بي إن ولا شين قديجو ويكريسكو لمتي عبد غادر بولاي خوري إريجزاريهيني إذا تكالي هورات مقشين جيردو بلو ويسعوتا een annagu ta masiibadaas in haysto dadkeena dibadaha ku dhimanayaan xataa meedkoodi aan la duugi karin la gubay leh aad ogtihiin qaar badan ee Sweden ee meelaha ay ku dhimanayaan aan ogsoonne haddiin lagu sii dara ka waran in maanta dhulurkii dadka in lagu duulo la qabto inta la dilo haddana lagu gubo lagu daro taasna ee masiibo u noqoto shacabka Soomaaliyeed al shabaab dawladda Soomaaliya ee dawladda qadar marka umada Soomaaliyeed waxaan dhileen saddex cadu ee ugu daran maanta dalkeena maanta dawladaha diriska oo aan ka cabaadeynay inta dhulkeena u soo duulan boobaya aan ka carreeyna saddexdu ugu daran ee hortaagan waxa waa dawladda qadar iyo al shabaab iyo dawladda Soomaaliya maxay ku shirkoobeen waa masiibo daran waa arin aad u xun dawladnimada oo naftirkeeda ay naqatay inay reer kaliya ay yaalataan dawladnimada ay naqatay inay umada la isku diro dawladnimada inay naqato in masiibo maanta lagu hala la galo dawladnimada inay noqoto in muddooyinka dhexdiisa in la isku sii diro oo qaar commission iyo kulli loo kacsho dawladnimada foosh xun ee maanta socod aad ayay u xuntahay iyo aad u farxun shacabka Soomaaliyeed hadii mansabki dawladnimada uu qof walba u maleeyo shariifka waa la weerar laba tiknika laga qaaday ciidankiisa dawladda lagu celiyay een gal jicla waxaa lagu weeraray qofa laga qalay waa la dilay een taxweena waxay u diiday een هوي إنه أبو تخيبش وكلها إن هبل قدرة أنت إسرع دي دولة دي إن عكر عدي رئيس وزارة الله ما جعان مدلوا ده اللي يسكت عدي بسكوت إن كسمايا أنت اللي جو دور عرمنا اللي جو دور اللي بابش دولة دي ما ده سو مالية إيوه وحيابك كل والله ميدا بطل أنا هو بلجو قبت ودت كودي ما أنت جراش إيه إسمه في عند الدنيا شعبك سو مالي وحيابه الله قد عصي شعبك سو مالي ما هو حكمته شعبك سو مالي ما هو حيسو جاي دولة نمدا ما عسكرتي يا مشارسي
الوزارة هي مدحونها اسم الدقال وحاصل كل الدولة دي ما معها شعب كل الصومال بحق وباهين دولة دي ما حال قربا دولة دي ما معها فاني يسكبري يسكو ديرت معها دولة دي ما صومالية محل قربا وشعب كل الصومال ما أنت شعب كل يكون فاني كران أي دولة دي ما يكون قادة ما أنت إن ما نبت أه إيه ما أنت دولة دي ما سي شرف وعاقة قادة لما هاي ومدى الصومال ما أنت حالك يكون جرتوا دريم كرتان شعب ما هجوجو هدي لكن ادو صعب سان مسان من مستقبل كي دني صومالي ناخذ دونتا مس شرف حد مودين ان ادخل بها جوكتا مصيبه ما انت قربي ان كويس قف البعاوة تمنطق بعد واحد كل عاي قف شيء كرت عمله مصيبه ما انت قريه ان كويس تا قريه ان كحرنا شق ما ادن حال كان يسو ناخذ دون اله أك. ما انت قف الضخاخ كرت ما جرتو وحن نودن بين دون هنا وحد يعدونا ربي سبحانه وتعالى يا دلكي صومالي نسيدو ويا وادريميسا dadkii dalkii dadku u dhaarteen ay sharciiga u maareeyeen ee wixii doorasho ee Soomaaliya ka dhacay shacabka Soomaaliyeed ee maanta aan loo jeedin xilibaano aan umadii iyo shacabka wax u qodban sharciiga afduubay ayaad maanta waxaad rabtaa inaad mar labaad inay soo noqoto dad shacab isaa masiibadaasi kamid tahay waxyaabaha kugu dhacay umada Soomaaliyeed dulmiga iyo maxaa u keenay iyo xurud qul la'aanta wax la leeyahay tan oo kala kamid waxaan dhihi lahayn أقلقوا هالشق أقلقوا هالشق شعب كسر ما يدحك كعذان هنا تفرق ككعذان يلا دون يا سومالي هذا أنا غير كي والذي هو وزيره واحد يبقى كم جرنا سومالي قفل بقول لي هذا هاي قفل بمالي دقنت هاي لكن قفل معها إن دولان يدب هذا الله هرسيا دي يسكتير الله هرسيا وحمان تدعي يا مان تأن وحكم إذا نين سومالي أنت لقبتي لقلي لجبي قدومي دقمة مركي لوريستين أدقيستين دقمة ولا وين قديه رأيك كده عادي وحيتا أرين شعبك الصوماليات وهر سيدي دول مي إيه مصيبة هر له مصيبة ده أنا هدان قفل بالصومالي أنا كجيل جيلن أما ضد كده بات كيد لي إيه كي جرع إيه كي جوي أنا شرعي على سهر استاجين وحماشة كسعود وابن قبيل استقالة يا ملك بنت إن لجهر تجاهيا ورعكسن أرين تاسو حقوق لينا وريسي كده عيب وجد ما ان xilibanadii dalka kamid ah xasaanada lahaa ee istaagay la yiri uma dhana dhulkan waxay u dhashay Hirshabeel waa nasiib darro gudoomiyaha waa naaydu amniga jooga wala weyn aan ognahay in hortiisii qof lagu qalay lagu dilay ee tahay arin fool xuna asagoo gudoomiyaha degmada umada Soomaaliyeedna inuu dhaqmo qabiil aadi aday fool xun u tahay taas wala weyn waxa degow wada ognahay qabiil badan ayaa degow شنت علي من إيه كميت هاي دتك ديجو دتك لد دجان إيه كميت هاي قال جعلك دتك أود وبدن إيه حوج وكنت جن وح كي ما نكر وما دش وما ندري مكرتو هدي بري إيه قف دتك إيه بحام قف كلا إيه دباتو جيستنا وح إيه نقول نون تاقر وقول كتاك إيه دباتو هرلة هدي دو دش وما وقشة إنه نبك سيهر أيه قدن تو دي إيه وحدة في السنة أما دولة دش شيء ماش إني أصوب دان إني سليك وقول جان سيد هدي إيطوبيا مر ببوس لور رادينا إيه لتري ayadoo la rabo in badii Soomaaliya la boobo ciidamada shisheena la rabo in meeshii dagaal in loogu abuuro kadib nabadeen aan u soo degnay iyo kulli leeyahay taasna wajigeeda leedahay ayadoo ognahay doorashada dalka Soomaaliya ka socoto boobka sida loo diyaarinayo ee loogu diyaarinayo in shacabka Soomaaliyeed ajnabi loo soo wato ayaga askarta dhexdoodina loo diyaariyo kuwii kortigi lahaa ciidanka kale oo ajnabigana ay hadhow ay garab u siin lahayn sidii ka dhacday Baydhabo sidii ka dhacay galmudug iyo waxyaabo badan aan ognahay marka shacabka Soomaaliyeed akhliga ha shaqeeyo Soomaalinimadaana deeqdo shalay waxaad dhahayseen Itoobiya marabno shalay waxaad dhahayseen Soomaaliya doorasho nadiif ah ka dhacday shalay waxaad dhahayseen ummada Soomaaliyeed ogaada ninkii dib horseeday iyo ninkii dhaho sharka dareeska ciidanka ayaan ku qaraabanayaa hantidii qaranka Soomaaliyeedan qabiil ku weeraraya watan maanta dayni la haysato degmooyinka Soomaaliya dhan dayni la ka fiican dhagax loo dhigayaa jid loo sameynayaa degmooyinka dhan Soomaaliya ka fiicnaad waa nasiib darro taasi waxay cadeynaysaa in xasan cali qeyre iyo madaxweynaha sidigiis ah inay u dhasheen reer dayniil inay dowladnimada soomaaliya ay tahay reer dayniil waxaan waayay gudoomiyaha degmada dayniile waa nin murusade sidaad la socotaan degmooyinka kale laakiin dadku u doortay aada looguma ogolaado sidaad la socotiin jacfar sidaad la socotiin iyo maanta qudbooyinka ka dhacay qof walba way dareemi kartaa marka masiibada socoto maanta ee ummadda soomaaliyeed loo horseeday ee qaranka shaati qabiil loogu hoogsanayo ee maanta shaati qaran qabiil loogu sacbinayo maxay u dambeyn doontaa sharafka Soomaaliyeed hadii ay noqoto
madaxweynaha iyo sayidigiisa iyo familkiisa iyo danahooda dowladnimada ha ku danaystaan, soomaalina siday rabaan ha u galaan, ha kuwa u sacbiina ha yeeshaan. Wixii ka soo baxo waa arkaynaa xoriyad qoolkii iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed loo gafay. Waxaa taariikhdu waxaa u ogaada ninka runta sheego, ninka runta sheego wallaahi iyo billaahi adduunya akhiraa isagaa liibaada. Soomaali run iskuma sheegto, Soomaali ninka dhaqaale siiya u sacbisaa, Soomaali nin ka caada qaatay u sacbisaa, dad nadiifna waa ku jiraan oo waxyaabaha socda u adkaysan karin ka aamusan oo hadalka daaha gadaashiisa ku wada jiro. Sida aad ogsoonoodeen, dowlad bood walba oo timaado waxay leedahay nin reer oo xasan oo dowladdii dowladda qatar lacag uga soo qaado, doorasho walba isaga usoo banaaniya. Yemkan yaa sugnaa waay marka keebkaal waxaa sugnaa. Dowladda qatar waxay ka heshay wanaagga uu fahad yaasiin u sameeyey inay mar labaad xoog ugu soo celisay in dagaal waddanka ka dhaco, danteeda iyadu kuma jirto. Maxaa yeelay kheyraadka waddanka waa loo ogolaaday inay daldalato, waa loo ogolaaday inay dalka Soomaaliya shidaalkeedii la baxdo, hadda waa shirkadaha loo ololeynayo oo sida hadda galmudug ay ka socoto qoorqoor uu responsable ugu yahay nin dooran dooro oo shacabka aad ay uga begeen habagid waa heshiisay, laakiin waxaa idiin dambeeyaan idiin sugi doonaa arrinta uu lugta gareen uu ka wado baydhabo hawiyo dhan ma soo geli karaan oo loo diyaarinaya baraabe iyo siday u tegi lahaayeen hawiyaha ina qalqal u geli lahayn baraabe iyo marko dekadihii amxaar loo siin lahaa ay u digayaan. Haddana waatan xeradii beledugle loo diyaarinayo, isku dhaca laga diyaarinayo, shanta caleema iyo gaarjacal istagaaleen heshiisintooda etoobiyaan uu dhammayn doono. Waad arki doontaan wax badan, indhaha waad ku daydeen. Soo dhawaada idin leenahay meel baa joogtaan, arrinta muqdisho ka socoto, shariif kaalaba tekhnika laga qaatay, yaa la soo wadaa, maxaa xamar ka dhici doono? Yaa abaabulay, waan ognahay dad kamida qeyb mudulood kamida ay ogol yihiin in amxaarkaas la keenay ay u sacbinayaan, meediyaha ay u soo koreen, hataa dhaqaalo badan lagu siiyey, waxoo dhan waa la soconaa. Ka soo gudub tan galmudug ka socotana indhihiina u jeedaa. Waxa kaloo la barbaraadeynay waa ognahay in dhulbaantaha naftarkiisa la kiciyey loo diyaariyay in ciidamo etoobiyaan loo soo wado. Waxaa la tartami doontiin aad yihi ma jeerteen sidee noqon doonto raxweynta sida loo barcaabaamino dadka idin ku duula muqdisho idin geyn doona magaalo madaxda la baabi'inaa magaalo madaxa baydhaba laga dhigayaa qaabdarada socoto dhan laysku haliilinaya waa ogtihiin. Shaydaan loo horseeday iyo uqdada ummadda Soomaali loo horseeday waxay noqon doontaa mid Soomaaliya ay kabtaydii ma aragtay iyo weligeed isku soo noqon. Waana ku faraxsannahay kuwada intuu u sacbinayso kuwada ninkay u daran tahay arki doonaa laba qof oo Soomaali islaanto alla arki ma doone ku socda welcome aan ilaanahay. Soo dhawaada walow aan ognahay dad damiirkooda uu shaqeynaya waxyaabaha noocaas aan ogolaanayn waxyaabaha foos xun media hadda ka socdo ninka ammaan dhowri la dhaho dalkii Switzerland ila jooga waxyaabaha uu oleynaya waan u jeednaa. Shanta caleemo dadna la dhashay iyo dad walaalaheena ehelkeena iyo qaraabadeena ku jiro annagu waan ogsoonnahay, laakiin ammaan dhowri waxa uu u sacbinayo iyo waxa uu u carbaabinayo ogsoonow walaaltinimada haddaad adiga foolxumo ka dhigto waxaad ka heshaad leedahay. Dadka aada u fakanaysa gaaljecel waa dadka kula dego, dadka aad dhahaysa guryahooda dibaan u celinay waa dadka adiga kula dego. Haddaad hawiyo necban tahay, haddaad hawiyo necban tahay waxaad ka qaadi kartid male. Ammaan dhowri waa ku jeednaa, edeb yeelo meeshaad isviisara ka joogtid waxaad samaynaysa kulli waa ku jeednaa dulqaadka. Laakiin haddii oo lagu badiyo dadku ummadda sanka aad ka taabato way kugu imaan doontaa, gurigaadi kugu imaan doontaa. Annaga awood kuma sheegi doono, waxaan ku dhihi doona male waa ku qiimeynaana darajee. Waxyaabaha aad ku socoto waa waxyaaba aad u cun, maxaa yeelay nin la gubay ee la dilay ee la gubay ayaad haddana gurbaankiisa aad daadinaysaa, aad ugu sacbinaysaa. Waxaad ka dheeftaad heli doontaa meeshaad ku gambata adiga ku taallaa. Ummadda Soomaaliyeed waa dad wada dhashay, aniga ku farxi maayo mana ku farxi doono nin Soomaaliya in la dilo ayaan aad ugu xumaa, in la gubo loogu sii diro aadan uga sii xumaanaya. Aad ayaan ugu sii ximaanaya inta xildhibaanada ee magacaas matasha inta uu istaagtay mahad ayay mudan yihiin uu dalxa ka mid yahay aad iyo aad ugu ximaaday. Waxay ka dambeeyeen siyaasad ahaan dowladda inay tahay uu banaanka soo dhigay. Waxaan kaloo mahad gaar aan u jeedinaynaa xildhibaanadii sharafta lahaa ee uu istaagay ee ka gelgishay waxyaabahaasi foosha xun kuwa ka aamusa ee u dhashayna. Waxaan leenahay maalintii taariikhda idin xusi doontaa, maxaa yeelay dadku waa wada degaa, waa dad walaala ah, reer koonfuraan wada nahay. Taariikhduna wax walba way xusi doontaa. Soomaalina sida loo kala dawo qofaan aqoonin male, laakiin nin beri kaa tagaya ee intuu hub kuu dhiibay oo been kuu sheegay yuu ku qaltale. Wax kismaayo ka socda waa ujeednaa, wax gada ka socda waa ujeednaa, wax baydhabaga laga abaabulay waa ujeednaa. Oo xataa xildhibaanadii xaq u lahaa wuxuuda aad wax ku leediin lama la yiri, dad la dhuminayo ilaa xamar idinkaa iskale yaa kula dego, dadka dega dhan aan qiimeynin waa ujeednaa. Waxa ka dhacay gudoomiyaha degmada uu ka sameeyey walla weyn waa loo jeeda. Ummadda Soomaaliyeed ay dib isugu noqda, fiiriya maraayadana dib u eega.
hadii aad xaq aad ka hadli weysa dulmiga loo sacbina oo cabsi farmaajo laga cabsana war ilaahay ka baq farmaajo waa bini aadan adigoo kale futukaxaara dowladii tan ka horreysa ee kacaanka ummadda soomaaliyeed barkaday isu geli jirta qabiil qabiilaysaa isugu diri jirta waa ogeen qabiil walba majeerteen iyo habargidi sida isku tumi jirtay murusadaha iyo waceyslaha sida laysugu diri jiray xawaadlaha iyo harta abgaalka sida laysugu diri jiray qof walba waa ogsoon tahay dadkan bay dhaba degan dhexdoodii sida laysugu baabi'in jiray waa ogsoonahay kismaayo waxa ka dhici jirtay ogaadeenkii iyo dhexdoodii in istumi jireen dadka in la qabto hataa in qof la dilo qof la gubo loo saarin jiray reer waqooyiga iyo daaroodka siday isku tumi jireen siiba dhulbahantaha iyo gudbiirsiga iyo waxa oo dhan waxyaabihii noocii oo kale hadda soo ifay waxa waaye geed dacaankiisu dhalaa maxamed cabdullaahi farmaajo adeerkiisu wuxuu ku dhaqmi jiray jidku ku socon jiray ayaa horumar lagu gaaraa ayaa dalkan ku hanan kartaa arrimihii noocyaa ka ifay bulshada soomaaliya inteeda kalen raalliga ka tahay soomaaliya marka maanta badbaada may u baahan tahay oo shacabka soomaaliyeed in la badbaadiyo muu u baahan yahay mise shacabka soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay in maanta dhibaata loo sii horseedo war inta damiirka leh iyo inta nabadda iyo inta dimuqraatiya u taagana dimuqraatiya xoog lagu raadiyay wili waa nooc min alcusub oo noo yimid dimuqraatiya sharaftan lagu raadinaya iyo dimuqraatiya been iyo xildhibaanimo lagu raadiyay ma aan arag haddii shalay aada waxba qaban iska bax waxaad qabateen male saddex sano ab iyo bar waxaad qaban weyseen maanta shacabka soomaaliyeed idinka sugaayan ma jirto waxaad leedahay xoogan kusoo noqonaya xoog waddankan uma baahno ummaddan soomaaliya xurtuqoolka iyo dhib ha u horseedin ummaddan soomaaliyeed foosha xun ee ku jirto ee aan wax u qaban ee haddana aad cudur coronavirus aan ka daaweyna ayagoo hayna aad leedahay aan dowladnima u baajina aad leedahay dib u fiir waxaa socdo shacabka soomaaliyeed waxaa idinka xoog badan ninka lacagta idiin siiyo waad baahantihiin baahidaad qiimaysaan waxa idin cilib tiro laakiin ogaada masiibada ilaahay meel walbu ka keena sida anaga hadda yurub aan u taagannahay oo cudurkan aana filayna ilaahay noogu jooli inta dhimatay ilaahay caafiyo inta noolna allaha ka badbaajo wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi nin walbuu aqli yeel maanta adduunka wax ka socdo ku quus qaadan doona haddii adiga reer hebel aad ka dhalatay haddii lafta geela badha aad tahay iyo kulliba haddaan atooranimada aad arkaynaa haddii farmaajo uu sidan kusii joogaya aad beenta ku taageerays asoo wax qabanin aad leedahay waa fiican yahay madaxweyneyaasha horena amcaaruu taageeraa iyo kulli aad leedahay waa sacan yahay baadil dulmi usacbiyo aabihiis iyo adowgiisaa tahay waan arkaya maanta wax daynila ka dhacaya in degmooyinka dhan soomaaliya daynila ka fiican la yidhaahdo in la yidhaahdo daynila jid baa loo dhisaya aad raalli ka tihiin qarankii soomaaliya dhaqaalihiisu lagu bixiyay ayadoo qabiil la habeynaya loo dhisaya beri madaxweynahoodii waxaan u qabtay reerkiisa uu ku faanay hadda marka madaxweyne kasta amar iyo wasaare kasta hadduu yimaado oo reerkiisa wax uu qabto soomaaliya waxa u dambeyn doontaa sugaynaa xaqii iyo qarankii soomaaliyeed iyo dhiigga soomaaliyeed hadduu noqday shaqsi walba sidau ugu samaynayo ama kii gubernatoore gobol la dhigo uu ka cabsanayo wax walba u samaynayo uu tagay degmooyinka kale aan sugaynaa cumar finish wuxuu u qabto marka soomaaliya waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun ilaahay ka baqa saan sharci ma aha dowladnimo ma aha kala sarreyntii sharcigoo dalka maanta ay ka dhuntay inaad fiirsataan foolxumo ay idin tahay kala sarreynta sharcigoo dariishada ka baxday waxay idin tahay sumcad xumo soomaaliya cadaalad ma jirto soomaaliya sharci ma jiro soomaaliya dowladnimo way u dhisan tahay dowladnimada qaabka loogu shaqaynayo fiiri qaranka soomaaliyeed maaha in laysku diro shacabka oo qarankii soomaaliyeed shacabka soomaaliyeed in lagu duulo ma ah soomaaliya in dhibaato loo horseedo ma ah soomaaliya in la yidhaahdo aniga iyo ra-iisul wasaaraha ma istagaalin ciidankana weligay mushaarka ma goyn wax lagu faana maaha dowladnimo ma aha war ummadda soomaaliyeed xabsiiday ka buuxaan siiba qabiilo qaasa xabsiida ka buuxa gardar u xiran ma ka hadashaan ma gubataan laakiin ma dhahaysaan mucjisadan iyo masiibadan ilaahay dib uu usoo celinaya haddii qof uu weligaa xumaankaa geli jiray maaha inaad ku digato oo aadan dib ugu dubato waxa ciilka loo qabo waan dareemi karnaa waxa dhibaatada ay ka socoto waa dareemi karnaa war ilaahay maan ka baqnaa oo badbaado ummad soomaaliyeed mid soomaaliya uqdad horlan usii abuuraa 30 sano waxaad ku jirteen oo ogtay marka waxaan dhihi lahayn waqtiga iyo taariikhda ha shaqayso ha la cabsado ilaahay laga baqo war ciidanka gada la geeyay meeshay ku dambeeyaan fiiri war kismaaya la weeraray waxay ku dambeeyaan fiiri itoobiyaanka lasoo qulqulaya ee kismaayo taagan ee haddana loo wada kismaayo ee haddana loo baydhabo la fadhiisiyay haddana galmudug la fadhiisiyay haddana loo wado meelo kale aan ognahay iyo haddana belidoogro loo soo wado fiiriye muujada xaaladda siday tahay fiiriye
kursiga waxa lagu raadinayaa iyo dalkaadi oo la boobayo, shacabkaadi oo la isku dirayo qabiil qabiil loo kala dheerayo, xumaanta ay dhalin doonto fiiri iyadoo kursi kaliya la fiirsanayo. War kala sareynta sharciga halkay ku dhuntay. Xildhibaan Soomaaliyeed maanta waa kan asagoo fool xun ku soo noqon rabaa, waxbana kuu qaban, waxna ka hadl, isagoo soo noqon rabaa say u egyihiin wada fiiri. Sharciga banaynaya inuu xildhibaan kusoo noqdana cadeey oon doorashona aan loo samayn. War dalkan cadaalad ma ka rabtaan? Dalkan cadaalada kartaan dib u fiirsho badbaadiya. Haddii laakiin dalkan laga rabo weligii inuu saan kusii socdo, ummadda Soomaaliyeed fool xumo u dambayn doonto. Ganacsata Shiikh iyo Shariifu waad arki doontaa. Shalay waa nila celin waaye, maantana waxaad diyaar u tihiin nabar iyo naxli inaad fool xumada ku taageertaan. Anigu taageeri maayo weligayga, sidaasaan mucaarad u ahaana iyo caayo u hadaltaan i dhaha, laakiin xaqiiqda ka gamban maayo. Soomaaliya dowladnimadeedii sharaftay dhuntay, sharcigeed waa dhumay, dalkaygiina shisheeya gacanta loo gelshay. Dowladda Qatar, Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya, dadka u shaqeeya waa isku aqli, waa isku midab. Shacabkii Soomaaliyeed waa la isku diray. Shalay Facebookyada dadka ka wada hadlaya, xumaanta dowladda u jeeda, maanta mushaar waxaa lagu siiyey in haddana qabiiladii Soomaaliyeed lagu buufiyo. Ammaan dhowrey waa imaqlayaa isvisiraad ila joogtaa, fool xumada aad ku socotid ka bax. Nin sharaf leh oo wanaagsanaad ahayd, nin sharaf leh oo ummadda u taag, laakiin sharaf iyo haybad kuma gaaraysid shanta caleema gaal jecel dab ku gubtay oo qashin kuma gaaraysid. Shant kuma gaaraysid habar gidir ayaan waxaan ku caanayaa meel kasta. Hawiyan dadku ku diriyaa een xaq aanan lahaynaan boobaya, horumar kuma gaaraysid intaad xisaabtanto Ilaahay ka baq. Waan ognahay waxa kaa guuxay iyo xumaanta kaa guuxayso kulli waa dareemi karnaa. Isku magaalaan joognaa, xumaanaan ku faanaya, dadkaadan caynaya, iyo kulli qofna kuma dul qaadanayso. Xoog qofaa ka xoog badan tahayna mal. Waan ognahay waxaad waddo ammaan dhowr kaa gamba mayso. Anigu hadda Facebook kula hadlaynaa, laakiin iyadoo life lagu imaanaya, iyadoo life lagu imaanaya, waa kuu jeednaa, waa kaa cishooni, waa kaa cishooni, baasha waad wadaa. Joojiyaan ku dhilaya dib isu qabo. Soomaaliya badbaadi u baahan tahay isku dirid iyo xanaf, iyo uma baahna Soomaaliya. Soomaaliya waa ka daashi waqtigii la iscaan jiray. Soomaaliya waa ka daashi waqtiga farta la isugu fiiqi jiray. Soomaaliya waxay taagan tahay maanta ummadda iyo shacabka Soomaaliya sidee lagu badbaadin karaa. War soddon sano meeshaan joogna ayaan maanta taagannahay. Nin waxbartay oo dalka dibaddiisa imaaya, dal nabad taagan oo arkaya, ayaa maanta wuxuu rabaa ummadda Soomaaliya dib u warsaday. Dowladnimada Soomaaliya ma aha xoog iyo qoryaan ku joogaa. Qoriga iyo xumaantaad taageeraysa inaad u sacbinaysid. Dad baa ku raaxaysanayo intuu maanta doorashii waxbay dhicleed, kuwaan dadka laynaya iro waa nasiib darro. War waxaa idin hortaagan reer uu xasan oo maalin kasta wata dowladda Qatar inta beesha ka soo qaatay idin taxtaagan oo dalaal idin. Dowlad casriga ay dalaal ahayd, dowladdanay dalaal yihiin, dowlad shariifkay dalaal ahayd. War qof bedela ma leme. Wakiilka dowladda wada fiiri reer uu xasan wa. Reer uu xasan oo ummaddan iyo shacabkan inaad dhammaysaan maad Itoobiya uga timideen, isweydiiye xamar. Meeshaad ka degtaan waa ognahay Itoobiya degtaane, ma Soomaaliya maxaad u soo horseedeen aan isku dirtaan aad xeradii niise aad u fadhiisataan ummadda aad idinku maamushaan. Dulmigaasaa dad idinkaga raalli oo idinku fiirsanay. Dulmigaasaa dad idinkugu sacbinay. War waxa socda waad u jeediin. War waxaan idin dhihi lahaa filinkiina yuu ku dhammaanin, hawiye iyo daarood iyo dir iyo raxweyn iyo kulli yuu ku dhammaanin. Laakiin waxaa hoos ka guuxaya dareema, howsha ay hugantahay dareema. Idinkaa isla dhalateen dhulkan waa yidhi huwa idin deeqaa, laakiin meeshaad u wada socotaan wada fiirsha. Markabka aad wada saarantihiin wada fiirsha. Markabka aad wada saarantihiin dib u eega. Waan ognahay dad baa faraxsan maanta, dad baa guuxaya, dad baa inay xumaanta horumar ku gaarayaan u malayaan. Laakiin tii subxaana watacaala iyo masiibada adduunka ka socota indhaha ay ku xiriin. War hungdooradu xaarku waa cunta aftirishada la isleelyahay. Laba shilin oo xaaraan oo maanta aad cunto, shacabkaadi iyo dadkaadi aad been ugu sheegto, wallaahi waxaa kuu dambayn doona fiir. Soo dhawaada idin leenahay, waa idiin jeedaa beesha hawiye. Waxaad la aamusantihiin naxli iyo beenaad la aamusantihiin iyo dulmi ay idinku wadaan dadkii. Ma qabtaan hogaamiye nadiifa, ma qabtaan nabadgelyadooda, ma qabtaan dad maanta intuu miiska garaaca runtii idiin sheegi karo, ma qabtaan nin politician ee adduunyada idinkaga hadli karo. Idinkaa isnecab, idinkaa isbaabasho, ummaduna idinma jeclo. Maanta meel aad ku faantaan ma leh, meel aad ka talisaan aad ka hadli kartaan oo xuriituquulkiina aad ku sheegi kartaan ma leh. Walaa jowharaada ku hadlin oo hirshabelle ah, walaa galmudugaada ku hadli karin, walaa banaadirkiiaani lagu haystaa. Hirshabella hoosoo 97% aad ka degtaan waxaa la yidhi fatina vancul. Xataa waa kaa dadkiina in la qalo, lagu guurco, lagu gubaad joogtaa.
aamusantiin waxaa la aamusantiin anigu ma aqaan damiir xumo ma duqonnima ma idinka tahay ma nacasnima idinka tahay mise dimuqraatiya saa idinka tahay anigu waa fahmi la'aan. Wax walba oo dhacay waad dhacdeen, dowladdan sharafaad ka sugtaan ma jirto, sharci iyo kala sarreyn ninkii ku dhuntay adiga aad daba taagan tahay nin lunsanaaba tahay. Madaxweynihii Soomaaliya inta la qabtay gurigiisa la weeraray, ninkii weeraray baabuurka qalad ka leh dembi ma leh, dowlaa jirtaa ay leedahay. Guri madaxweynihii hore Soomaaliya uu degan yahay saa loo weeraray, xabadihii ay muuqdaan adduunyada dhan ay u jeedo, maxaa laga qabtay? Yiriiso waa maalicad la dilay, dadka dilaya magaalada maraya waxaad ka qabateen ma leh. Ya maamuladiina inta lagu tagaa waxaa nin dooran dooraan ila geeya dugushiin falxumadaad ku jirtaan dib u fiirsha maxishootaan damiir ma leedihiin? Xayla dad wada dhinto dhaag aad tihiin addoonsiga iyo waxaad ku fiican tihiin eelba caanahaad guriga gee jirteen maqaarkaad fidin jirteen sariirtaa madaxa ku qaadan jirteen qarcaad jeexin jirteen nolosha noocaasaad ku wanaagsantiin. Waxaan idin dhihi lahaa falxumada dhacday iyo dadka meydka inta qof la dilay ee la gubay aad fiirsanaysaan masiibo alla iyo mucjiso waa idinku dhici doontaa. Ka maqribkii aan taagannahay waxaan idin lahayn inta soomaali ee waxgaradkow ninkaa la dilay ee la gubay sharciga ha helo, cadaaladna ha helo. Dadkii sameeyey iyo waxa sameeyey ee ku kor heesayay waa la dareemayaa. Anigu waxaan ilaa guddoomiyaha degmada horta lambar un waa in la soo qabtaa sharcigiina la warkeena, maxaa yeelay masiibo aan soomaaliya u dhicin oo u horseeday. Haddii intaa la waayo waxaan aada u soo dhaweynayaa hadalka anigu qofna macaqiraaya xilli baan dalxa sida sharafta leh ugu hadlay dowladda ayaa ka dambayso, waana dagaal siyaasadeed. Waxaan rabaa dadka saas oo kale rabiiritaag. Waxaan kaloo la hadlayaa Jesse oo matala beelaha dhulkaasi u dhashay, asigana waxaan dhihi lahayn waxaan ka rabnaa inuu xildhibaan xasaanad lahaataa waa in cadaaladda la horkeena dadka noocaas sameeyey, qof Soomaali oo la qabtay oo la gubay. Aad xildhibaan u tahay falxumay kugu tahay Naciimo waa salaamaya runtay ka hadashay, haddii la yidhahdo Hirshabeelle degan tahay iyo kulli, laakiin shaqsi Soomaali oo la gubay qof walba waa dhibaysaa. Maanta caalamka ayaa la yaabano membarka caalamkay saaran tahay, haddii idinku aad ogeyn dhagool aad tihiin qof walba oo caalamka jooga aad u dhiyaabayaan nin la dilay oo la gubay oo Soomaali ah, haddana ninka gubaya Soomaali u yahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ma diiniyuu ku gubay, ma gufaar baya, ma gaalamiya, muxuu ninkaas oo kale aan ku tilmaami karaa noloshee? Marka waxaan dhihi lahaa intaad xisaabtantaan miraayada dib u fiirsha, nin Soomaali oo la qabtay ee la gubay guddoomiyihii degmada shacabkii oo dhan kulli ay raalli ka yihiin warshada guryaha guba haddaa rabtaan dhaca. Qofku waa la dilay waa la gartay, laakiin qofkii oo meedow la dilay waa la gubay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun aan leenahay. Shacabka Soomaaliyeed ha istaagaan. Arrimaha noocaan oo kale waxwaaye mid la fiirsan karo. Haydii macataan leenahay meel baa joogtaan. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Kale barnaamijyadiina socota ayaan is arki doonaa haddii rabbi yiraahdo. Waxaan dhihi lahaa dulqaadkii wuu dhammaaday, runtaan la isku sheegaan. Ilaahi wabillahi tawfiiq.